مانتا وحي هيل ما انتي ورا لها دور الشدع اي حزب معارض كاي وعيد aqoonyahan Jamaal Cabdi aadna u tartamay golaha wakiilada ee Soomaaliland kana sharaxan gobolka Togdheer iyo sidoo kale waliba Cali Cabdiraxmaan Xuseen oo isaguna ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid ahaayeen musharrixiintii taageerada mugale ku soo bandhigay khayriyada magaalada Burco waxayna labadan musharraxay aqoonyahan Jamaal Cabdi aadan iyo Cali Cabdiraxmaan Xuseen taageerayaashooda kala hadleen fagaalaha khayriyada magaalada Burco iyagoona ugu baaqay inay cod ka siiyaan isla markaasina ay u diyaar garoobaan doorashadaasi Allahu Akbar xisbiga cadaaladu ha guuleysto burca ha guuleysato waxaan u taaganahay in aanu hooyooyinka dayarta odayaasha soo shaqeeyay ee guryaha iroo jiifa dadka maxayday reer Burco ee cashuurtooda gobolka lagu dhisaayo inaanu xeerarkii iyo sharciyadii maxayada waddanka magaalada Burco lagu dhisi lahaa in aanu inay hirgelino golaha baarlamaanka ayaanu u taaganahay waxaanu u taaganahay hooyada aan taanahayn tamaandhada EBC iyo abaha turuqyadu goheen xoorkii tamataabila dirtii baanu taaganahay goomaa toosta gabay aan cidina u turayn sharcigii taa kuleyn lahaa dartii baanu taaganahay tanaad iyo horumar qaad tanaad iyo horumar waara tabtii lagu gaarii lahaa dartii baanu taaganahay calaamadeedu waa baska insha allahu tacaala waxay inoo ballama codkiina inoo ballana waxaanan samayn doonaa isbeddel suuragal maaha in wasiirka caafimaadka marku uu xanuunsado dhakhaatiirta brefetka la geeyo dadka danyartaana ay ka waayaan cisbitaalada guud wax lagu hirgeliyo sidaa daraaddeed waxaan samayn doonaa isbeddel saxa inuu wax ka bedelo magaaladeennan Burco oo bilicdeeda midnimadeeda waxbarashadeeda caafimaadkeeda biyaheeda oo burcaba burcadii hore aynu ka bedelo burco cusub aynu u baahanay soo maaha maanta khayriyadda ma arkaysan soo waakayd mataasaa dowladda hoose lagu sheegi karaa waxaynu u baahanay wax kisbedel baynu u baahanay 23 waxaynu ballana nambarkaygu waxa weeyaan 108 ama 108 Cali Cabdiraxmaan Xuseen waxa iyaguna halkaasi ka hadlay aqoonyahan iyo taageerayaasha labadaasi musharrax iyagoona sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagayeen musharrixiintaasi milicda waxaan iskugu soo baxnay inaan u dabaaldegno labada musharrax ee Jamaal iyo Cali laakiin waxa lagu kala dheereynayaa hadhow toole ee la tirinaya waa codka waa inaan codka ku hubsanaa sanduuqa astaamaheena hadii aanini balbalaadhiyo waxa ka mid ah astaanta Jamaal waa bas Cali waa 108 waa lambarka lambarada oo magaranaysaa waana if number kuna laba u qaybsamaya waxaan rajaynayaa inaan codka ku hubsanno milicdana aan maalinta xamilno doonayno ay wax inooga baahayn waa cod waa inaan codka ugu inda gaara laynugu eegayaa guushu waa dhinaciinna waxaan farayaa dhammaan dadka firfircoona dhallinyarada ah ee shaqaynaya sideedaa cishee haray inaynan seexan guuleysta unbaynu leenahay inaanay calaamadu idinka dheeraanin oo aanay xariiqa kale u gudbin ee isku tallaabta ah ku hubsataan ee maalinta codkayna xamishaan waana inoo guul iyo 23 waxaa laynooga baahayay maalinta codka inaynu u helino hiilku maalinta waa yaan lagaa badin ayaan lagaa badin taageeradan aadka u quruxda badan leh ee sida fiican loo soo nidaamiyay ee aad ku taageeraysaan labada musharrax ee aad taageerayaasha u tihiin aad iyo aad baad mahadsantihiin insha allahu tacaala waxa inoo ballana dhammaanteenba inaynu 23 bisha marka la gaadhana sidaa cududeenna iyo quruxdeennaba aynu u muujinayno codkeennii Ibraahim Faarax Macaan iyo Iman TV Burco.